marka lagu guda jiro arrimaha magangelya doonka waxa muhiim ah in qofka da'diisa la ogaado waa qayb aqoonsiga kamid ah qofka 18 sano ka hooseeya waa caruur sida xeerka Swedishku qabo wuxuuna leeyahay xuquuq gooni ah tusaale ahaan xaq caafimaad iyo daryeel bukaan Sweden qiimeynta da'da ee la xiriirta caafimaadka waxay ka dhigan tahay in anagu hab caafimaad kaashanayno aanu isku dayno in aanu kala cadeyno in qofka uu ka sareeyo ama uu ka hooseeyo 18 sano qiimeynta da'da ee la xiriirta caafimaadku si sax ah uma sheegi karto inta uu qofii jiro dhammaan caruurtu magangelyo doonka ahay waxay xaq u leeyihiin in ay iskool dhigtaan Sweden waxaanu sameynaa qiimeyn da' oo la xiriirta caafimaadka annaga oo jilibka laabkiisa sawir uga qaadayno kaamiro birlab ah waxaan sidoo kale sawir raajo ka qaadaynaa gaws caqliga jilbaha iyo ilkaha ayaa la baarayaa maadaama ay yihiin meelo koritaan oo si tartiib tartiib ah u bislaada koritaankooduna dhammaystirmo ugu horreyn marka uu qofku qof weyn noqdo waxay sidaas darteed taageero siinayaan qiimeynta lagu sameynayo in qofku uu ka weyn yahay ama uu ka yar yahay 18 sano in la maro qiimeynta oo la xiriirta caafimaadku ma ahan wax qasab ah sidaas darteed wuxuu magangelyo doonku ama wakiilku u baahan yahay inuu saxiixo foom ah ogolaasho qoraal hay'adda caafimaadka cadaaladda ayaa warbixin u soo diraysa qofka baaritaanka maraya iyo qofka leh mas'uuliyadda sharci ee cunuga halkaasii ayaa lagu sharaxayaa sida ballan loo qabsan karo waxaa la fiirinayaa aqoonsiga qofka la baarayo iyo qofka ka wakiilka ah marka sawirada la qaado oo la baaro waxaa loo dirayaa hay'adda caafimaadka cadaaladda si loo qiimeeyo in qofka uu ka weyn yahay ama uu ka yar yahay 18 sano jawaabta waxaa dabadeed loo dirayaa hay'adda socdaalka haddii aad maraysid qiimeynta oo la xiriirta caafimaadka ku fikir markaas in aad xasuusnaatid in aad buuxinaysid foom su'aalo ah si loo sameyn karo baaritaan kaamiro birlab ah ballan u dhigo baaritaan sida ugu dhaqsi badan ee aad warbixin uga heshid hay'adda caafimaadka cadaaladda warbixinta iyo kaarka elmaaga u soo qaado baaritaanka xitaa wakiilkaagu wuxuu baaritaanka u soo qaadanayaa warqadihiisa aqoonsiga